dad badan ba hadda maxamed cabiib xildhibaanka dee ku haysta because way necab yihiin ama hadalladu weliba dee kasoo horjeedaan, laakiin it's bigger than maxamed cabiib ayaan og leeyahay. Xildhibaanka wuu ka weyn yahay tano, waxa weeyaan precedent, a good precedent which is set today for the entire country because maanta marka dee go-aanka la soo saaray بري حلبانا موقف كلو ده سدا شرعي دار لو خري لو ما خري كرا سانو دا وان بليانيا او خلي هي ده شقودودي ما تاوي كسوبخن وخي بدن يحيين ند حبليادا كونجراتوليشن كاستاب لاسين واكو سعليه دكتور شرمارك عاد بدو ما حسنتي رنتي وكاغا ما هاد علينا يا سيفا فاصلي عاد هذا الشيء ان وحينو يمي غري قان ريتي اسغنا سو دوينينا ان وحنو باهنا رنتي سا جيكتي سومالان ان waxa aad u soo noqnoqday oo runtii ee libaanka kaliya ba ma aha ee seen ognahay sanadadii u dambeeyay ee waa aad u soo noqnoqday in qof inta la iska xiro oo muddo xidnaado xataa meel uu ku xiran yahay aan la garanaynin ee xuquuqdiisi xataa u lahaa ee ahayd in ehelkiisa iyo dadkiisa ay booqdaan oo la ogaado xaaladiisa oo caafimaad iyo qofku ee badqabnimo xataa loo diido mararka qaarkood muddo marka uu qofkaasi afduubnaado ee halkaas ee lala aado xataa meel ku xiran yahay la isweydiiyo in la iska soo daayo si aayar hoo hadaba aan marka dambena laba cali isweydiinin waxay noqotay wax aad u soo noqnoqday seenu ognahay wariyayaal ba la xiray siyaasiyiin la xiraa jirta madax dhaqameed soomaaliland lagu xiray baa jirta oo muddo dheer xidhnaa waxa weeye dee waa sharciga soomaaliland iyo dastuur jebinta weyn ee dee xasaaradda iyo shuruucda waxaan u dhiganay iyo qawaaniinta waddankan waa inay innagana kala ilaaliso innaguna aynu isku ilaalino oo ay noqoto xayndaab runtii dhexdeena in kala ilaaliya marka haddii kaas la jabiyo oo sharcigii xeer jabin la sameeyo oo dastuurkii soomaaliland lagu tunto maalinba maalid ka dambeysa waxa weeye ummadda reer soomaaliland waxaa la gudboon inay arrimahan oo kale aanay ka aamusin xuquuqdooda ay leeyihiin ay ka hadlaan in ay sheegaan in qof dhadhow soo daynayo ama qof qof u baryayo oo odhanayo hebel baa soo daayo hebel baa u baryay aanay ahaanne lagula xisaabtamo hay-adda ka dambeysa inuu qofkaas jeel ka galo iyo sifooyinka loo soo ihdeeyey maadaama oo qofkaasi aanu qof dembiila ahayn xaqna uu u yeesho inuu dacwad ku furi karo oo uu eedayn karo ciddii eedaynta runtii baadilka kusoo ogtay marka waxaan siinayaa waan soo dhaweynaya garyaqaan reite arrimaha sharcigana runtii dee aad ugu dhuun daloolo oo ah aqoonyahan dhinaca sharciga reitow xildhibaanka waa la soo daayay muddo bilana waaxidna maxay kula muuqataa maxkamadda dastuuriga go-aankii kasoo baxay se maxaa loo baahan yahay ummadda reer somaliland in ay iska weydiiso xarigan runtii ummadda lagula kacaayo ee ka dhowna intaa la iska soo daayo aan runtii laisweydiinay soo dhow gariyaqan bismillahi raxmaan raxiim aad iyo aad baan idin salaamayaa guud ahaan maxamed cabdiraxmaan iyo suldaan iyo sharmaarko kaga muuqda aad baan idin salaamayaa xagga hoose waxaan ka arkaa askar waa laba su-aalood oo isul saaran mid waxa weeyaan ta maxamed abiib soo doontiisa iyo qaraarka maxkamada sare ee maxkamadda suuriya ee jamhuuriyadda somaliland qaraarku wuxuu ahaa dee qaraar un dee la filayey haddii un dee maxkamaddu ay wax soo saarayso oo ayba ku dhiirinaysa inay soo saarto qaraar in qaraarka keliya la filayey buu ahaa maxkamadda dastuuriga waxay cadisay in uu ku xidhnaa arrin qeyro dastuuri ah uu ku xidhnaa xildhibaan maxamed abiib oo waana intii aanu sheegaynay bisha wuxuun aynu sheegaynay aan ku celcelinayna ahayn xariga brocedurka loo maray waxaweeye waa sharci darro maxamed abiibna wax statement oo blace ka bixiyeen qabashadiisi ma jirin oo dadku qancaan oo cudurdaar u noqon kara qabashadiisi ma jirin sidaa daraaddeed laba arrimood oo halkaa ka cadda midu waxay ahayd brocedurka loo maray inuu qalad ahaa ka labaadna waxay ahayd in maxamed abiib aanu wax dembiya faraha kula jirin markii la qabtay sidaa darteed waxa la wax dembiyo loo hayaa maadaama ina bliskii stedna soo saarin qabashadii kasoo saarin aanu jirin marka labada arrin iska cadaayeen tan kale ee ah maxaan ku dhalay dadka inta laska xilo laska soo daynayo run waa arrin uguba maaha waa arrin curada weliba waa arrin ilaa iyo waqtigii dowladnimada somaliland dib u soo noqotay 2019 ilaa maanta way taaganta arrinkaas waa taagan arrintuna waxay fadhidaa maaha xagga shuruucda dalka maaha waxay fadhida dadkii shuruucdan ku shaqayn lahaa bahda cadaaladda laisku dhaahdo oo runtii cadaaladdu meesha ugu weyna kasoo bilaabata waxaweyaan waa booliiska ama waaxda baadhista
هما إنسبكتورز كلا يقانا أما يفستيت لبارمان كلا يقان وحاهاس يقود هام بليس كدالكو مالسنا إسرانشير هاو يحوقا بسنقا في دولود ملتري هاي وواعيدا مرفوه رسا حالكي هان لهاي حالكي هاي دين النقضان هايد مدني هاي النقضان وان عيدا هاي تاعكسي ده واسكا عيدا ويان طليال بليجين مدحوينها مقعابة مدحوينها طلاعسية علوش فلنتي كوتشران كوتشادو مدحقنان ما هايستان ميسانيو كوفيران ما هايستان توبر ما هايستان وحاصلو وحصلو سواحنا فرصة محمية وحنو ان فولحما بيستوايس مركا دي واحدة صولة دسمو يانا دلكم ساسوسكايا كاني مالما بيهفل اللورنية سلطان با سودقا يهفل اللورنية بدي حلبانو حسن الله والقاغنية إسلام با محمق رسوق الله دعيا حبلا سوق لغا اورورنيا جيلو يعني وحويان وا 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 وحوي وا قف سوق دكتين توليدتي وليبا ان ارنتا كلا عجيبكا وحويان يدونا ان كتغان جالاينا قسر وحويان مرا قندخده iyo hay'adaha sidee u dayacayeen laga yimaado mushkilada kale jirta wahuweyan dadka dadka laga qoostay ba bilis kala keenan waliba ay makaab mudan daba gal soo hagaajiyo xogaa oo nimar dhalinyaro ah oo aan keenay xogaa yar dhisan ugu yaraan high school ka baxay oo yaraan high school ka baxay ama qaar ku jaamacad ka baxay waxa mudan xogaa xaga dadka la qaadanay biliskiin hagaajiyo waxana qasaba qofka biliska ah biliska la qaadanayo hukoomantiga lagu qaadanay inuu ku aqoonta ka mid ahaa waa qofkii de military maanin front line la geeyay waxba ridaayo ma waa in la doonayo dadka la macaamilo inuu shuruucda ilaaliyo inuu maxaan qoray baaritaanada sameeyo inuu kiisaska maareyn karo ma aha kaliya inuu qofka biliska lagu talagalay inuu qofka dambiilaha uu soo qabtay weeru ku hortagi karo waa inuu yaani qofkaas wax lagu talagalay xitaa inuu mushaakil isagaan keenin ba garsoor kursiga keenin inuu maareyn karo isagaan qofka xidhin maxkamad keenin inuu arrimaha qaar xalin karo lagu talagalay oo xalinta khilaafaadka ugu yaraan oo khibrad ka haysto marka qofka marka la qaadanayo dawaan lagu qaato qofku ma hadu bilays yahay oo ka shaqeynayo arimi booliska oo ka shaqeynayo inuu qof aqoon lahaa marka waxa soo dhana waxa keenaysa farsamo muhiimad uu kan yahay cabashada aan istaagin maalo walba taagan iskooda mid ka bay keenaysa aan warnimayow inaan san ku soo koobiya aad oo maasantayn waxaan u baahanahay in waaxda cadaaladda la dhiso iyada laga soo bilaabayo biliska laga soo bilaabayo oo laga bilaabayo ku madaxbanaanidooda iyo tayayntooda iyo qaadashadooda oo lagu qaadanayo dadka waarmada lagu qaadanayo saxa si cadaaladda darku haafto waayo dhag garsooraha waqtiga wax soo gaaran waa waqti dambe dheer oo dhibli marka goor maxkamaddu wax imanayaan waa waqti dambe laakiin meesha kiiska lagu soo dhiso cadeymaha lagu soo fandhingareeyo waxa soo dhana waxa weeyaan waa biliska ama waa waaxda baaris ama CID hadba south qaan marka hawl weyn bay noo taal hawl weyn bay noo taala sidaas oo badda kale loo jidjidinaynta aan waaxda cadaaladda af ka soo bilaabantay biliska la dhisayna haa Soomaali soo jidineen aad baa maasantay Dr. Mandalo garyaqaan rayta su'aal xagga ma kayra weydiiya su'aal kooban diin kartaa ku garyaqaan horta la qabsaday nehow anuu horta waxay ku dhacay yara ajiib ahayd waxa weeyaan anoo la kulmay la taliyo wasiirka wasaaradda shaqeynaya ayun baa lagu iri la taliyuhu waxa weeyaan laba xidig leh how does that work sidee baa taaso shaqaysaa oo miyey jirtaayo waxaana sababay marka ma de qofu ma de mar waxa jiri kara sharmaarku waxa jiri kara qof waxbarashadii caadiga ahayd madaniga in bartay program ciidan la xoo tusaalahaan oo kale aad qaadi jirto kale labada field oo bartay haga social engineering buu hama filaya fieldkiisa caadiga waxbarashada wali ila master haga kale dadin ciidan oo gaan waxa kornay la buuxa marka ma ugu deemay isagoo darajadiisa si taabo oo xafiiska u dhex fadhiyaado ciidan ah oo marka misad qofu darajada hore u qaadan kara tababar u gali kara darajada uu qaadan kara laakiin si aadana ciidan uu ka bixi kara oo dadan waxaan garanayaa rag senior ciidan ka dhexdiisa ka haa jaamacadaha la dhigi jiray baan garanayaa oo jaacada lag jiray ka haa marka si aan u fahmay su'aasha ma isagoo laba xidiglihii ahoo ku shaqeynaya mihnadii ciidanimo ku shaqeynaya ayuu arfay sarnaha ma saasada sharmaarku ma filaya anuu hoosta ulama sii degan oo marka ay sheegeen maari ay laakiin waxa weyn qof civilian oo I don't think any military soo maray laakiin I think taa waxa lagu yiraahdo qofkaas baa la soo xiray oo qofkaas wuxuu ahaa la taliyaha soo ahaa laba xidig but maybe sheekada waxa ay sheekaysku huhaa laakiin aadoo
يعدي جزاك الله. ايوه ونحسن ترى ثاني سيستمهان لكن ده ماها مشرته ثانك يو ما سيستمهان قف سوق حدقيه لو عيدن كو شقين ايد افيسر من قرا او دي قف افيسر قوليسه اد مر ونقن قرا افيسرهان وسرده غشان دغه كلو وشقين كرا اما ارمه غونيه وا لا تلم لو قور كرا لكن قف كنت عيدن كي وخيس حقنا مشاركين كتا حقنا افيسر نمو دي نظام خاص ما نظام عيدن كنا خالص بكيه انت بدن شروع العيدان كان موافق سنة مركا وفسي بارشي على تينتو اسابو ساردي سي نظام كيسي كل حجرة يعني ملتري لحدي سادو ميل قوني والوقات تتكرين كرا والوانكا عرمهاس عرفيس الكرا نقو كان اخوة قلع اما تليها كسر ريوك الله يابا عين كاسو دعي كرا ودي لكن سي بذن اه شغلي سي مركا وربو كتري قريه قناة بغم بحسان تايروني شر مركا عدنا سؤالها قرن وسؤالو هاوي مهمة وكسو وتفضل كرتا ودين كرتا هذه لفتة هذا الك دود وتكسو نوع كرتا وحي عدد دود وحكتك تي وتقدر كرتا وحي على عجيب كهوي سمال لأن أنا لو مركز تكو عركة أنا أتقول لي أبو حكم بذا رنتي دي دولة واحد لاي ديمقراطية وحرية لها رنتي ضمانات قاضي تسرك سمال لأن بانك قرنت هاي قف كسو مواطن كاي إنه قف حرية هاي أنلس أنو qofka si dambi aanu criminal ahayn oo dambi aanu gacanta ku hayna ama dambi la aanu ahayn in runtii aanu noqonaynin oo xor yahay oo raayigiisa u cabiri karo in uuna yeelan karo ee raayigiisa shakhsiga iyo doonistiisa marka xeelahan la yaabo waxa kamid ah aan dhow jeerna arkay markii ugu dambeysay xataa aan arkay wadanka tagay waxa way qof hebel baa waxa lagu leeyahay wuxuu xiran yahay in hebel buu xiran yahay hebel baa xidhay hebel baa ama kugu hanjabaya wallahi inaan ku xiri iyo garanaysa oo garanaysa sharciyiga baan baa gacantisa ku wata marka waxa arkaysa waxyaalaha la yaab kale waxa kamida boolisku oo kale baa ugu badan imanka ku tacadiya ee ku tagrifala awood ay haystaan ee ay umada runtii sida qaldan ugu adeegsada marka waxa weeye boolisku horaan aanu sheegay anigu waxaanay Soomaaliland booliskeed wuxuu baahan yahay revolution buu baahan yahay wuxuu baahan yahay in from A to Z in wax laga bedelo dadkan in shuruucda la baro wuxuu baahan yahay in runtii dhalinyaro ah oo wax fahmi kara iyo oo runtii akadeemiga oo wax bartay lagu soo kordhiyo marka de waxyaalaha la yaab kale waxa kamida sharci waxay ahayd de dhaqanada noocaas ah inay muddo 35 sano ah Soomaaliland 35 sano laga soo wareegay markii la aasaasay in aan gaadaw argo aan bay ahayd ama ay meesha ka baxay laakiin hadii maanta wali taagantahay ku qosle taliye kufay qofba qof loo xiray ama waxa weeye waxaad xal ku mudanaysaa hebel baad ka soo horjeeda ama hebel baad ka ra'yi duwanta een waxa weeye waa ayan daro waana wax ay tahay inay umada reer Soomaaliland wax iska weydiiso xuquuq ay leeyihiin oo dadku badan ka mana akhriyaan mana yaqaanaan xaq ay leeyihiin madan waa umada lagu shaqeysa booliska iyo militaryga iyo runtii wasaaradahan iyo xiraalinta oo dhan aday ku shaqeysa adiga marka runtii ah qofka ay tahay in xurriyadiisa la ixtiraamo runtii dadnimadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa la ixtiraamo marka wax badan in lagu la xisaabtamo madduna ay wax iska weydiiso dawladda soo socotana ee rajeynayno inay isbeddel u dhacana isbeddelku inaannu noqonin mid runtii milal guudka laga dhigay ay noqoto mid wax laga bedelayo institutionada Soomaaliland iyo habdhaqankooda haasiinaya rag odayaal badan baa soo galay waan soo dhaweynaya Cabdiftaax Qoyan Cabdiftaax waxaan siinayaa senior ahmed sawso kale horeeyseen kadibna qodax kadibna aftaax ma siinaya ku soo ahmedow salaam aleekum raxmadow aad ku salaam aleekum deela tarmaa aqoon yar shamaake qodax sultaan raynti iyo saxad iyo taad baan soo dhaweynayaa libaanka qadar lagu xiraa dabcan in mar in almost muddo hadda bil baan u maleynayaa inay qaado ku xaq u lahaa in maareynta aan ka qarad leedahay qadar aan marka marar farban baa Dr. Mandela waxa dhacday dadkan ka xiro bal sharci bal kadibna maxkamada sare marka waan yara hanbaleeyay maxkamada waayo marar badan bay dad inta dulmi xaq darar lagu xiray hay'adaha baan dawladda dhexe ay xireen iyada oo cadeysay dadkan bal sharci marar horena waxa dhacday in Cabdi Malik saamo la daba soo qaatay inta xiray ayaa dambiyo aan jirin sa lagu eedeeyay marka dambe maxkamada ay bariyay ka horta nidaamka cadaaladda Soomaaliland waxaan u maleynayaa in xataa Soomaaliya sidoo ba dhaqameed baan ugu xamaynaa waa meel qofka dareenka qofka ayaa dadka lagu anyway hadal badan aan bixin marka aan ku soo gabagabeynaya nidaamkan not only police ka Dr. Mandela nidaamka cadaaladda Soomaaliland baa u baahan in lagu sameeyo xeerarkeenii baa ogtahay oo saxaafadda xeerkii
dowladii hore si aad baraa dadka ka wadankan dibigiisa bartoon buuga afshir ka mar labaad mar saddexaad aad baan u hambalay ciidisi dib u hayo abaasan fakus aad baan baahsan tahay axmed oo runtii meel wanaagsan baad dhigtay aqoon ku soo aad baan ku salaamayaa doktor iyo ragga dhamaan odayaasha halkan fadhiya suldaanka iyo rayti cabdifitaax iyo cabdiraxmaan iyo sharmaarke iyo axmed iyo dhammaan inta somalilander kale halka hoseen ka dhegeysanaysada anigu hotoban waxa weyaan waa soo dhaweynayaa in xildhibaankii la siiyey xoriyadiisii loo soo celiyo aad baan soo dhaweynayaa laakiin mana uu hambalaynayo kumana faraxsani waxa ay samaynayso maxkamadda dastuuriga somalilan waddanka waxaad moodaa waddan marka la burburinayo xagga sharciga laga maran xukuumadda maanta joogta waddanka waxay burburisay sharcigiiba burburin ma arkaynay in dadka inta la xidho lasoo daynayo xilligii la doono mana aha inta badan waxaynu aragnaa dadka caanka ama aynu dee meelaha ka caanka laakiin bulshadii caadiga ahayd ee masaakiinta ahayd sida loola dhaqmay maya xaddi weeya waa maya xaddi sida sharcigooda lagu tumanayo qof baa lagu xidhaya maxaad noo soo eeg naga hor dhaqa gobollada somalilan oo dhan baana ka dhacda waxa weeyaan qofka maxaad askarigan isku hortaagta maxaad barasaabka u dhinac istaagta maxaad u mudaharaadaysaa maxaad u hadlaysaa ayaa laysku xidxidhaa ayaama dhaweyto aan waddankii tegay burca maalin mudaharaad ka dhacayay baan arkayay dad badanoo la xidxidhay weliba arday bay ahaayeen arday dugsiyada sare ee somalilan oo aada u mudaharaadayayo markaa imtixaankiiyo ma garanayo waxay ku mudaharaadayn laakiin rasaas si maaragtay shuruucda iyo sharciga ka baxsan loola dhaqmay ardayda wacyaa waa dhalinyaro aan si 16 jiro 14 jiro waxaasay ahaayeen hableheena maayo dugsigoodii iyo iskuulkoodii ka hor mudaharaadaya baan arkay gawaadhi adigu laamiga yaacayo bleys oo ciidamo ka buuxan waan daba galo markii dambe waxaan arkay mar allaana markii saa iskuulkii horumariyeen bay ciidamadu intii saa uga daateen rasaas sidaa indhaha uga bedeleen ardaydii dabeetana waxaa la qabtay qoriga dabadiisa caruurta lala dhacayo sida loo jirdilayo waa wax shuruuc maaragtay sharci markaa waddankii waxaad moodaa 7 sano ugu dambeysay ama 5 sano ugu dambeysayba in sharcigii waddanka la burburiyey maxkamadda sare maanta xildhibaanka oo xildhibaan qaran oo madaxweyne maanta la teetala oo ah sidii loosoo doortay in loosoo doortay de sharci siman bay leeyihin xildhibaanka qarankana dastuurka iyo qodobkiisa wuxuu kaga xurmaysan yahay dee waa ka reytay inoo sheegay layskama xidhi karo maanta waa la xidhay sharaftiisi iyo karaamadiisi iyo wixii hubanaayo oo dhan ba xildhibaankii jeel weliba aan jeel macquul ahayna jeelasha ugu waaweynaa ee xabsi daayanada la geynayay ayaa lagu riday maantana waa layska soo daayay waxaas masharci baa marka masharci baa xildhibaanka bisha halkaa ku katiinadaysnaa masharci baa waxaas waa sharcigii indhaa laga riday weeyaan maxkamadda sare waxaan arkaynay wiik ka hor baan isbiis ka furno waxaan warqad dacwada u gudbiyey golaha shirgudoonka golaha wakiilada ayaa u gudbiyey maxkamadda sare ee somalilan warqad dacwa tii bay kusoo daayeen laakiin cadaaladay xeer ilaalintu samaysay oo tidhi war waxaan waa sharci daro qofkanu sharci daro ku xidhan yahay ma jirto dastuurka qarankana waxa ku taala qofku muwaadinka inaanu muwaadinka caadiga xitaa inaanu 24 saac gudahood wax ka badnaan aanu xidhnaan karin macdala waaba xildhibaan qaran oo sifihiisa loo maraya xadhigiisa uu dastuurku ku xirdhan yahay marka waxaan leenaa war waddanka haddii la doonayo in la burburiyo had iyo jeer xagga sharciga laga mara xagga sharciga haddii waa meelaha waa meesha keliya qaran laga burburiyo xukuumadda maantana xaggii sharciga qarankii ka burburisay waxay ka burburisay markii doonaa lagu soo xidhaya markii doonaa lagu sii daynaya xildhibaanada la xidxidhaya siyaasiyiintiiba wixii doona lagu sheegaya dalkii xisbi qaran baa laleeyahay markuu doono waxa weeyaan soomaaliya u shaqeeya qof alaal qofkii ka fikir duwanaada waxa laleeyahay hugan baa tahay iyo waxaa tahay soomaaliyaad u shaqeysa muwaadin maba tihidba waa waxaynu aragno waa waxaynu arkaynay ee maanta ka qubanaya weliba raggii mas-uuliyiinta ahaa qaranka ee wasiirada ahaa ee madaxweynaha ahaa ayay waxaas ka daadanaya marka waxaan leenaa anigu uma keenayo maxkamadda sare waxaan leeyahay dalkan wuxuu u baahan yahay refishan fiican oo cadaalad buu u baahan yahay dalkan in sharcigiisa la badbaadiyo u baahan yahay ummaddu waxay ku heshiisay in la badbaadiyo u baahan yahay qarankan wuxuu u baahan yahay maanta badbaado qaran badbaado qaran buu u baahan yahay absolute xildhibaanku intaas u xidhnaa waxaa laiska soo daayay maanta de madaxweynuhu miyuu iska xidhaya ummaddu qofku doono miyuu iska xidhaya soo daynaya marka maqaaxi bay u noqonaysaa meesha yaag sharci ma shaqaynayo maanta doorashada aynu xitaa maanta aynu ku guda jirno ee wax yareenu ka harsantahay wax uu keenay madaxweyne qaranka waajibka ku ahayd dastuurka inuu ilaaliyo ahayd isagu ma keenin sharciga marka waxaan leenaa war qarankeeni waxa weeyaan halkaas u maraya waxaynu u baahanahayna shacbiyan dadka mudaharaadaha la dilayaa la xidhayaa xabad laamiga lagu dhufanaya layska agmaraya waan loo kala aabe yeelay marka
لأن هاي سومالي لان بدباد وباهمت شرعي قناة هدي حقي سلينا كامرو وبربرين مدحوينونا شرعي قرنكا أيوق مدحوينا كوي هاي هدو كطلاب صدن وحويا مدحوينا ما ما ترو كطلاب صدي وحويا ان رير سومالي لانو هدين وح بدن حيرين انو دورين اني ما تقعمها لسكقب صدو وحويا ان قرنكا ان هلا بدباديو شروعي شرعي ودن كي وحي الوهشي ان هلا بدباديو لانو كاديك القف مكي شرعي الشقين ويقف كستابة دور كتبيل كساري قبيل كان إنه هذا ما أنت سمعنا لأنه كقبنايا كان يسوي قف كستابة قبيل كسوه الله وحويا شرعي بقى لا من كروي وأنا ووحي عين وسياد بره يا دكتاتورية دي عين الدين به وحن وحن المدن كدق على نطيبة إن العبرية ده تقول الحرحرة كيل الدون اللي سكحر يلا السالين يلا لي يا أخي أنا كودر يا يو بنك عذاب يا اللي بنك عبسينية وأنت شو هذا النوع عصورني ووحي نقص الدق على مقرة مقرة حويا طلع يبغى قف كورني هذا شرعي وعي waxaan leenahay qaranka wuxuu baahan yahay sharciyeyn la badbaadiyo dalku marka uu sii jiri kara marka saa ummadu xamin karaan qof kastaaba marka uu lahaansho dareemi kara halkaan Soomaaliland qurux badanina de markii hore halkay maraysay iyo maanta halkay marayso qof kastaana waa og yahay cidna loo sheegmaayo maxkamadna iyo meel kale aanu waan bogaadinayo ma jirto weyso uma wada dhowrna weyso uma dhowrna weeyaan qaranka wuxuu baahan yahay inay ka imanayo maanta aynu doonayno ku bedelnaa aynu wax badan xitaa doodaha la keeno oo la weydiiyo sharciyan jeebka lagu ridanayo in aan isaguna sameyn laguna la shaqeeyo la shaqeeyo qaranka maanta halka maray hadii xukuumad cusub imaado inaynu la shaqeyno hadii ilaahay ka dhigo garba qabano yididiileyno nidaahno karo saxo dabeytana oo qofki deesii xiniyo burnaado oo israado wax hagaaji laakiin qofki maarak marka marka waxaan rajaynaynaa insha Allah Soomaaliland qurux badan Soomaaliland lama jeeranayay Soomaaliland nabad iyo dimuqraadiyad yibinaysay sharciga iyo nabadgelyada iyo jacaylka taasaynu rabna taa adduunka inuu ku deeyanayay in rabna maanta wax leena kaga daydo mahay waa ku socda gudoomiyad baan ku salaamay qodax ogamiyad baan maasantahay runtii barnaamij kana waa co-host wad ka tahay markaa waa wadaada ogamiyay wixii inta ka dambeeya Abdullah baan siinaya soo dhow Abdullah runtii labaanku muddo bilaab uu xidnaa sharci darana waa ku xidnaa anigu runtii dadkii la gabaday ma ahayn dadkii sheegay baana in wax dhibaanku afduuban yahay laana sifooyin sharciga ka baxsano de ayaa loola dhaqmay ehelkiisa waa loo ogolaanay inay booqdaan xaafadiisa ba ayaa loo daatay habeen madow wax weeye waa wax sharciga iyo dastuurka Soomaaliland uu diidan yahay gaf iyo qadafna ku ahayd umada reer Soomaaliland guud ahaan xildhibaan xasaanad leh in muddo bila jeel lagu haysto oo waliba loo gudbiyo jeelka ugu weynaa Soomaaliland ee Madeira ee runtii waxay ahayd gif bay ahayd marka soo dhow xildhibaan hal Cabdita maxamed aad baad ruuxad asalaamu calaykum asxaabta meesha jirta sidan maxamedow kulley xildhibaanka ku dheeraan maayo oo hawsha xildhibaanku dadkoo dhan degaa iska cadahay xildhibaanku xasaanad buu leeyahay laakiin xukuumadda joogtayada ku iyada ku tumatay dalkii ay iibisay oo deemagan Soomaaliyeed inta lagaa keetay ma garatay markaa kulli hadii ay wax ku qaadanayso de kulli waqti ma haystaan hadda intaas ku filan xildhibaanku qalad buu ku xirnaa waa sidaa sheegtay maxamedow wuxuuna soo saaray uun goldolooyin hore oo ma garatay ku jirtay systemka justice-ka cadaalad Soomaaliland waxa badan ka hadlayne tusaale ahaan oo kale dacwooyinka ajiibka ah ee magartay xukuumadda ay geysatay waxa ugu ajiibsan aniga aad iga yaabiyay oo ugu foolxumaan dacwadii 60 qof 60 dhalinyaro ayaa Bakii laga soo xiray wadag tahay waxa laga soo xiray magaalada Bakii oo maxaa xildhibaan ku soo jeedo waxa la keenay Hargeysa la keenay mid kamida sidii madaxa wala dhacayeen ma hadli karo ilaa hadda ma hadli karo hooyadii qaad lahayd dhaqtarkiisii oo kale ayaa wax ku kacay qiimaha ku kacay $4,000 mana bixin kareen islaanta uu dhacdooyinka kale Soomaaliland ka dhacay waxa kamida 20 habla ah 20 dumar ah ayaa inta Hargeysa laga qaaday waxa lagu xidhay gabadh baa lagu xidhay magarad waxyaabaha ajiibka ee ka dhacay waa ogtiin 5 qof dhaharad yar oo magarad Hargeysa ah waxyaabaha ajiibka waxa kamida tiraahan ilaa 7 qof ayaa xukuumadda Soomaaliland intii jirto ku dhintay garoomada kubadda cagta lagu ciyaaro oo intuu ciidanka soo siisay xabaska qabood lasaanad wixii ka dhacay inkastoo arrin waaweyn ay ka dhaceen 20 dhalinyaro 3 maalmood xukuumadda xabad kuftay waxa uu ahaa mudaharaadkii uu magaalada ka bilaabmay waa inkastoo arrin badan ay been lasaanad halka iyaga iska dhigay hadaba problemka jira Soomaaliland midba horta ugu weyn
waxaan arkay qof hadda kala hankistan magliin telefoon uu jeebka ugu jiray Soomaaliland een waxay damaanad qaaday xurriyadda horta dabcan dastuurka ku qoray waa runta laakiin civil rights shuruuc civil rights oo aan dastuurku waxa ku qoran sharci ma dastuurku waa dastuurkana waxa ka soo dhasha shuruuc ka soo dhalata sida electionist oo kale shuruuc baa ka dambeysa shuruucdana haddana waxa hoos loogu daadijiyaa gobolada iyo agencieska wakaaladaha iyo systemkaas hoos loo dejiyaa xurriyadda qowlka marka ama xurriyadda guud ahaan waxay doonto inay noqoto haddii tusaale ahaan Cabdimaalik Cabdoon oo kale laba sano iska dhowr jeer oo leh wax lagu xidhan lama yaqaano inta la iska loophole ugu waaweyn ee xukuumaddana isticmaasho waxa ka mid ah nidaamkan la yiraahdo rumaanka niba qof la soo qabsanayaa ama siyaasad baa lagu haystaa ama waxa lagu haystaa arrimo kale ama waxa laga yaabaa in ma gartay saxba ku qalad ku soo qabteen oo laga yaabo qaladkaas uu baahan inuu hadii xabsigiisa caadi ah si cadaalad loo eego 17 cishoon ka badanayn waxa la iska haystaa plastic plot ee la iska waxa la soo qabanayaa qofkii waxa la leeyahay ma garatay in rumaan loo jiro 15 rumaan oo aan cadaalad ahayn baa lagu googeyn eeg hadda okay waa procedure key justice rumaan ku meey hamaraba qofku wixii doonaa rumaanka keen hadii siyaasadi keen hadii sida la sheego ma garatay maxkamadeen iyo capacity ay ku qaadaan cases-kaas inta leeg oo u dhigaya aanay ay tahay hadii prosecutor-ku marka qaar ka diiga dalbada rumaanka oo raahdaan anagu waqtiga ma hayne waxaan rabnaa in gidaal loo iyagoo xukuumadda ay soo dhaxmarayso eeg hadda halkaan dad ka bixin aftaa su'aal baan ka weydiinayaa in rumaanka horta ma dhamaado miya waxaan arkay tiraba shan jeer mise afar jeer bay qaateen xarigii bishaaro waxa weeye wariye bishaaro Cali Bande markii la xiray shan jeer bay rumaan qaadatay oo rumaan la kordhiyay marka wax rumaan horta wax dhamaado maaha miya halkaas su'aashaasan ka weydiinayaa dhamaas hakamayso aan kuulaha sharci baa loo baahanyay eeg waxa dastuurku qoran waa xorriyadii uu qoray laakiin sharcigii xukumi lahaa enforce garayn lahaa ayaynu u baahannahay loophole-ka ugu weyn ee rumaanka ah oo maxamed sidaa bushaaro cabdi jabaar wariye cabdi jabaar ilig lixdan ka dhalinyarta la iska soo qaadqaatay ugu weyn waxa weye waa lasoo qabanayaa intaasoo rumaan baa loo jarayaa meeshay ku jiraan marka dambe waxa uu leeyahay waa la fasaxay mararka qaarkood waxyaabaha yaab kale waxa ka madaxweynihii waa credit ku qaadanaya madaxweynihii waa credit ku qaadanaya hadda xukuumadda waxa credit ku qaadanaysa uu leeyahay cafis madaxweyne ee xaqii cafis qofka waxaad ku haytayba maxkamadi ma aha kum waxna meeshan lama keenin markii dowladda la siiyay ku qaadanba waxaan u baahanahay marka wax la yiraahdo ee maxamed civil rights shuruucda maamusha oo xukunta civil rights qofka sharciisa loo xaq xuquuqdiisa aldona okay intaas rumaan bay xukuumadda ka qaadatay markii dambe waa la siiyay okay wrongful detention sida ku dhacday oo kale in bushaara loo siidaayo cabdishabaar loo siidaayo ilig loo siidaayo kale ma garatay dhalinyarta lixda loo siidaayo labaatan kale waxaan oo dhan waxa loo baahan yahay loo sameeyo sharci compensation ay kulban karaan iyaga waa in dowladdu marka ay dad iska soo xidho ee haddana sharcigii inta la waayo la dhaa wax lagu xukumaa la waayay dembi lagu waayo la siidaayo dadkii sharcigu uu ogolaado compensation ay dalbadaan magdhow xukuumaddu waa cabsanaysa marka waa in ay markaa wixii keenaysay ay ka fikirto eeg hadda waa marka aynu hawshan gurgurayno shuruucdaas ma tahla Soomaaliland cid markaa rumaankaas si looga hortago rumaanka waa in shuruuc loo adkeeyo prosecutorka hadday noqoto hadday maxkamadaha noqoto waxaan shuruucda rumaanku waa meelo badan bay ka imanaysaa waa in la dejiyo la habeeyo oo qawaaniin iyo nidaam loo sidoo kale receive rights-ka xuquuqda qofku dambe uu qaadan karo caawa in waxay shan iyo afartan maalmood oo xidhnaa isagoo waxay caawa inuu garayn karo xukuumadda uu sharcigu siin karo magdhow isagoona magdhowga shaqsiyan lacag uga baahnayn xukuumadda laakiin nidaamka adduun shaqayso ayaa dee sidaas okay shuruucdaas ma taallo waxaynu u baahanahay mid koowaad ina arrimo kale meesha ka imanaya waay haddaba dadka loo dadka waxyaaba badan baa loo saxo waxyaaba weyne aanu arko waxa ka mid ah marka systemka in la saxo dee cadaaladda jitiskaalka la dhiga ay tahay waxyaabaha kale waxa ka mid ah horta booliskan anigu reform buu baayay sidiisaba anigu kuma qanacsanin qaabkan ay u shaqeeyaan iyagoo shaqo adag haya laakiin farsama ka maqan tusaale ahaan oo kale marka garoomada la joogo xabad in la furaa mamnuuc sidiisaba in laga dhigahay xabad in la sabab ciyaal iska ciyaarayo garoon arbitr ku gadooday oo kale waxaa loo baahan yahay in aan mamnuuc xabadda ay noqotoba askariga lagula xisaabtamo waay aad xabadda booliiska adduunyadu waxay u shaqeeyaan tusaale ahaan oo kale maad aragtay booliis dhan oo intaasoo ciidana oo hoostaga hal xukuumadda wasiirka arrimaha gudaha adduunyada saan u shaqeeya booliisku wuxuu hoostagaa kolba city-ga ama magaalada ay ka howlgalaan tusaale ahaan magaalada Hargeysa weeyaan kow marka ugu horeyso maayarka magaalada Hargeysa nidaamku qaabku u shaqeeya sidaas okay haddii markaa iyagoo mudaharaad ugu dilay oo kale
ay boolis baaqi boolis baaqi suma yes amagii bi boolis ka dhibaato laagi suma ha dawlad waxa la xisaabtamaysa cityga la xisaabtamaysa dunida ka dhacda meel ka saasal cityga marka magaalada waxay la xisaabtamaysa magaalada Hargeysa waxay la xisaabtamaysa booliskeegiin oo marka la ordo ma waa in nidaamki counties ka oo magaalada Hargeysa ay leedahay nidaamku waa inuu shaqeeyo waa in horta halka hoose laga maamulo boolis oo lagu la xisaabtamo tuulo kasta iyo magaalad kasta oo booliska inay iyadu control karto sida kale haatay waxaan loo control uu madaxweynuhu amarku soo bixiyo ma garatay booliska degmada Baka ama Baki jooga ama ciirgaab jooga oo dadku leenaayo isna garawer sidaas wax marka waxyaabaha kale ee iyagana raaliga ah oo ku dheeraado waa ka baxayaa RRU la koobalo shaqadeedu waa waacido argish SBU da ka fiican anu hadda waa sheegay SBU da ma aragtay waliyada adduun cid ka soo cabanayso absolutely because they are professional shaqadoodu waa haystaan kuna yihiin mana maqalno media ma tiraadan dhibaato waa nadiif waxaan u baahanahay RRU da trola loo baa waxa loo baahan yahay loogu talagalay mandate keega ha inay ka shaqeeyo RRU mudaharaad looma diro wax waa muwaadin haq buu mudaharaad karo inuu aragtii siyaasiga soo bandhig karo inuu wax alaaliyo xuquuqdiisa dastuuriga ku qornayd ayaa waxa la leeyahay RRU waxa loo argagixisa ayaa loogu talagalay shaqadoodii weeyaan meesha loo dispatch gareynayo ta loo dispatch gareynayo waxaan odhan inay noqoto respectful weeyaan la ilaaliyo oo laga saaro booliska caadiga ah waa special police RRU wax gaar ah loo soo ka iyo jibigeega dhibaatooyinka ay geystaan iyagu training ka haystaan xataa uma suur inay la deal gareeyaan dad civilianna habla yarin wiilayra dhagax tuur waa gabiigisu buu hubaysan yahay ba habad buu lagu soo toobay soo sideen uga filaynaa qof toobarka haysta mandate ka haysta inay sideen la filaynaa marka inuu islaan yar ama wiil yar oo dhagax tuurayo uu si hagaagsan ula tacaalo wax positive halka ka soo baxaan wax positive taasina waa taa waxaan ugu dambeysiin lahaa in shaqooyin kala jiray iyagara oo tusaale ahaan waxaan xasuustaa Cabdi Jabaar iyo Elik ugu xiraayay xarunta dhexe ee booliska waxa boolis haystay waxa la yiraahdo boolis line badge markuu crime dhaco ama meel dhibaato ka dhacdo boolis line badge jira khad la dhigaa jira khadkaas uu baa register dadka inta kale ee khadka ka bii u leeyihiin ay bartooda joogan day daawanayaan hadii shacab ay socdaan yihiin intaas xaq bii u leeyihiin inta aad xiratay kaliya haa u soo gala umbad u leedahay adigu in aad marka uu ku xadgud haydaabkay okay maalinta booliska ee xabsiga Hargeysa lagu xiray Cabdi Jabaar iyo Maxamed Elik boolisku waxay dhigteen gawaari bay dhigteen oo ay ku haydaabeen ti albaabka soo xirsanay xabsiga waxa joogay inay kaahay sirkaan ba joogay oo dhex taagnaa meesha Elik iyo meesha Cabdi Jabaar ay joogayoo wariya ee hadii wariyaashu qala ilaaliyo waxa weeyaan nidaamka ummadu ku kala socoto iyagu xuquuq cadii leeyahay oo ka baxsan muwaadinimada u dheer bixli oo shaqadoodiiba ay iyagu warkan soo duuban ma garatay waxay taagnaayeen meel ka baxsan gawaarida dibadooda taagnaayeen fiidiyowyada marka waqtiga aan ka arkay in dibaha dibada ay taagnaayeen xaq waxa uu leeyahay in halka taagnaadaan in ay ka soo hadlaan in ay duuban in ay warka sheegaan iyagoo barti taagan baa waxa laga dhaqaaqa warde adigu horta shaqo xumadaadan maad eegtidood laynka boolis laynkaaga horta baad hagaajisatid wixii gudaha kugu soo gala unba adigu u leedahay shaqe dadka halka iska taagtaagan adigu waxaad ku haystaa wax lagu soo qaaday meesha waxa lagu xiray Cabdi Jabaar markuu noo warramay halka nuu Cabdi Jabaar eligna halka nuu waxa lala xiray 100 qof oo ku xiran dil toogasha xabsiga dhexdiisa waa arrimaha iyagana u baahan in dadka siyada waaweyn ilmo yarba waxa ilmo yaro shiruu noo sheegay Cabdi Jabaar inuu ku xidhnaa xabsiga weyn oo uu kula jiray 150 qof buu noo sheegay oo dil ku xukuman oo halka ku xidhan uu arkaas ugu leeyahay 5 AM marka albaabka lasoo garaaco qofkan dilka ku xidhanay uu naftaaba ka baxaysa hal mar bay ila attention kooga caawa lagu qaadiba hal mar bay meesha isla kacaysa anagu isno dee qofkan dambi yar buugsi moogta in la isku dhex xidho ma dadkaas in laga la saaro oo dabiyada waaweyn meel gaar ah loo dhigo waxa halka noogu timiday gabar cadaana iyo ma garatay wiil iyo gabadh iyagoo ka shaqeeya juvenile ciyaalka qaybta ciyaalka ka shaqeeya oo kale qaybta ciyaalka inaniyo xadgudubyo waaweyn si gaar ah dhibaatooyin badan baa ka haysta iyagu la tacaalayaan dadkuna kama hadlaan mana naqaano arrimaha detention ubadka iyo juvenile-kaas in ugu gaari leeyahay marka arrimaha in la kala saaro justice ku yaan loodan dee xukuumadda baa dheerinaysay laakiin arrimo badan oo farsamo badan farsamo u baahan ayaa meesha ka maqan mararka qaarkood waa policy iyo sharci mararka qaarkood waa dadka in la baro toos loo tababaro hor dadka in la sii daayo haddii dhahdan caawa mudaharaad koo kale mudaharaad baa rabnaa haddaad tiraado xukuumaddu waxay ka eegay siyaasadeedii horta dadka waa in la baro horta mudaharaad in wax caadi yahay mudaharaadaysa ha dhimisa ha xisbigaagi ma ku ogol yahay ha xisbiga la yiraahdo mas-uuliyadda dadka waa in la baro maalmaha doorashada ka hor uunyaana la ilaali laakiin sida caadigaaba iyadoo doorasho waa in dadka la bari karay mudaharaadi karaan dad bixi karaan inta iska socda tusaale ahaan mudaharaadkii magaalada Buurama ka dhacay kii la dilay wax yar ka bacdi waxa ka dhacay mudaharaadkii ruux badan Soomaaliland anigoo arkay magaalada maxaan baranay maayarkii bedeleen
ايا سو ابلي ولا سفلوت ولا اسكمري دات كوي مري بوليس كان وتاغا ولا اسكمري ربال شي سيبو فكرت مركز كان وا ان لا برو وان حقوق دا لا قادين او تي اي ربال لو او غولاد حتى هدي ادو حكومه دتكني كاس ورجيدا وين ادغنا دتكاغا سو ابابلو دتك ريكول بي هدا ادغنا دير ربتو او اد كبقيسد ليداي وخي وا لا هوس بخ او سياسات با لو اديكسنيا ادغنا دتكاغا مدهرادو سو مدهرادو ادغنا دتكاغا همبرارو ايو ارغلو فكا دتكنا هلا برو او مدهرادكي سو بخا يا لا قادينه هلا هبي وني رالي غاو ان قودب رالي دور انتاسو شيبان حسوسنيا اي رالي غاو waxaaba ajiib kala waxa kamid ah abti tan iyo laba qof taliyaha booliska iyo laba qof ayuu hal maalin intii horteeda waa baari karta ayuu yiri waxaanu ku qabanay AD may ka horbahay waxaanu ku qabanay filal arxiso oo argagixisa ku eedaysay sidoo kale 9 qof ayaa bish lixaad ee wax laga soo xiray magaalada Boormo idii argagixisa 9ka Boormo lagu argagixis falalka argagixisa lagu soo qaaday lagu waxba lagu waayay walaasi sida maxamed aabi ku dhacday sida bushtida wariyay waa dad argagixisa lagu soo okay abti warkaas isla ficiyarta laga daayo reekul iyo Soomaaliland intee kalena inuu qabano cid soo socota waxa loo baahay waxaan ilaajiyo qof argagixisa lagu eedeeyay kasha release ka waa wuxuu aadansan ku baxsaday kasha release ka oo la yaqaan qoloyinkayga anaa kasha release barada inaad qof soo qabato 2-3 xabs isaga xirta hadris waa laga yaaba dadka daroogada iyo hawlaha yar ee fudud oo kale waa laga yaaba inaad lagu adkaysto dad argagixisa aad isleedahay oo eedeeyo haddana dib baa lagu wani oo hadda istabkaad badalaysa oo waxaad badalaysa magac oo hadda gud dulkaad u xibi magac marka waxaan yeynaan mag aqbalin wala ma aasta tar maxamed aadiyad waxa uu yaraad badan ma santay waan kula qaba 100kiiba 100 inta aad sheegtay waan kula qaba waxa ugu horeeya aan arigu aan qabo wax weeye booliska Soomaaliland wuxuu baahir booliska Soomaaliland waxa weeye waa meesha ugu daran ee cadaalad darradu ay gundaha dhigatay weey waa meesha ugu badan ee xeer jibinta umada runtii ee kowka waa meesha koobaad ee umada een hormoodka in ee runtii tacadiyad loo geysto dad badan maxora tacadi geystay oo muwaadiniin u geystay oo aan cidna la xisaabtamin qaar kood bal ee la dalacsiyeeba oo xilalkoodii ee runtii laga dalacsii marka booliska waxaan u baahanahay in Soomaaliland wax weyn laga bedelo talada halkan aan runtii abtaax iyo ragowdayaasha halkan ka hadlayna kulligooda soo jeediyana waxay ahay war ee taasi galbatay be ee xukuumadda soo socota way in lagu xisaabtama oo imika loo si sheega oo runtii heeda iyo blankeeda ay darsataayo waliba ay fulisa in ay waxa muwaadiniintu ay xaq u leeyihiin ay runtii ay weelayso waxaan siinayaa suldaan haduu mashquul yahayna Cabdiraxmaan ma siinayaa suldaan miyad nala joogta waxaan filayaa suldaanku waa mashquul oo shaqeynaya waxaan siinayaa Cabdiraxmaan oo muddo sugayay kadibna garabdhaan salaam iyo dhawaantiin aad baan ku salaamayaa doktor adiga madasha inta ku jirtaba kulli maanta maxkamadda sare ee Soomaaliland baa xukuntay si fiican waad ii maqlaysaa aan filayaa qodax iyo xamed si fiican baa lagu maqlaysaa maanta maxkamadda Soomaaliland ugu sareysa baa xukuntay in uu bilaa dambi yahay maxamed abiib xilwaan xad abiib arrintaasi waa fadeexad weyn iyo ceeb soo wajahday xeer ilaalinta iyo xukuumadda Soomaaliland oo marka hore markii laga qabanayay airportka ku eedaysay inuu fal dambiyeed dambi gacanta kula jiray qofka xilwaanka marka la qabanayo way ku cadeyd shir gudoon qosayn fal dambiyeed gacanta kula jiro iyaguna taa waaba sheegana waxay dhaadeen inuu fal dambiyeed gacanta kula jiro arrintaasi waa kiiskii labaad ee ugu weynaa ee maxkamadda loo gudbiyo oo ay sidii ay tahay ay u soo gudbisay sharciigu ahaa waxayna ogeyn hore ururada markii la isku haystay arrintii halkay taagnay oo maxkamadda loo gudbiyay si uga garnaqday waxaan filayaa gudoomiye Aadan Xaaji Cali in aan halka ceebi ka raacin oo maadaama lagu tirinayo deegaanka madaxweynaha aanay halkaas aan maxay heeday sida xaq ahayd ee sharciigu u dhigay uga adeegay kiiska labaad ee u haray maxkamadda sare ee Soomaaliland maanta waxa weeye oo koob